halkan iyo ah xafiiska maamulka gobolka Tirdheer waxa shir jiray ku qabtay gudiga nabadgelyada gobolka Tirdheer oo horkacayo bare safka gobolka Tirdheer kulamo kala duwan la qaateen odayaasha wax garadka iyo madax dhaqameedka gobolka Tirdheer gaar ahaan deegaanada ay shaqadu ka taagan tahay ee hoos yimaada gobolka Tirdheer kulankaasi oo soo dhamaaday wax warbaahinta la hadlay gudiga nabadgelyada gobolka Tirdheer oo sheegay dhaawacyo iyo dhimasho sababtay shaqadii ka dhacday deegaanka gobolka Hawdka gobolka Tirdheer dhimasho iyo dhaawac isla markaana hadda lagu dabiibayo isbitaalada gobolka Tirdheer halka deegaankaasna ay hadda gacanta ku hayaan madaamaanka gobolka Tirdheer ay hadaladoodii ka mid ahaa barasaabka gobolka Tirdheer iyo gudiga nabadgelyada waxa dadagaa nabadgelyada ka bilaabmay Cali Saahid tuulada Cali Saahid ciidanka booliska anagoo kaasnaa mas'uuliyiinta gobolka iyo taliyaha ciidanka booliska waxaanu geynay ciidan 230 ah waxaanu geynay si amaanka wax uga qabtaan nabadgelyo u joogaan ciidanka booliisku halkaas anaguna diyaar baanu nahay oo 24 saacadoodba waxaanu ku hawlanahay si aan amaanka iyo nabadgelyada wax uga qaban lahayn xalayto waxa iyadana yaano is afdhaaf iyo nabadgelyada ka bilaabantay tuulada Balaysabatar dhaawacyo la isu geystay booliisku iyagoo ka hawlgalay gacanta ku soo dhigeen dadkii dhibaatada geystay iyagoo dhaawaca waxna dhaqtarkaan u geynay waxna saldhigada u geynay anagoo markaa iyagana u dadaalayna si aanu amaanka wax uga qabanayno caafimaadkoogana u dadaalayna gacantaan arintaa ku haynay saaka subaxdii ayaa waxa dhacay iyadana dhibaato kale oo dadweynihii iyo dadkiiba yacno hub isku soo qaatay halkaana waxa ku dhaawacmay 4-6 qof hal qofna uu ku dhintay ciidanka booliisku ilaa imikada aan joogo iyaga gacanta arrinta ku haya kulli baaritaanna way socdaan sida wax ugu bilowdeen insha allahu bidmillaahi kariim waxaanan rajaynayaa inaanu gacan buuxda ku qaban doono annagoo kaashanayna mas-uuliyiinta gobolka Barasaabku ugu horeeyo iyo xildhibaanada iyo duqeydiya waxgaradka gobolka Tirdheer oo aanu minka shir ka soo dareernay waxaanan u dhaqaaqaynaa haddii la yidhaahdo inaanu arrintaas annagoo ilaahay kaashanayna ilaahay annagoo kaashanayna inaan soo afshari doono insha allahu kan ka ilaaminaynaa waxa dhacay nabadgelyo darro ka dhacday meesha la yiraahdo Cali Saahid waxay ka dhacday meesha la yiraahdo maxay ahayd Balaysabatar dhimasho iyo dhaawac baa jira waynu wada ogsoonahay odayaashii labada dhinacba ahaa ee oqaashaha baanu hadda u yeedhno ka soo dareeray nabadgelyaanu ku ballanay oo ay ballan qaadeen inay ka shaqeynayaan annagu haddii aanu nahay dowladdana nabadgelyada cidna ka baryi mayno nabadgelyo darro u dul qaadan mayno oday dambana wax ka weydiin mayno cid kasta oo nabadgelyo darro wadana haddii ilaahay idmo waxaanu ku ballan qaadaynaa inaanu gacanta ku soo dhigi doono nin qori iska sita oo wuxuu doono sameeyo oo dadka nabadgelyo darro dhex dhiga u dul qaadan mayno nin walba ku biyaa baryo dambe ma jirto gobolkan wax dambe ka dhacayaana ma jiraan ninkii nabadgelyada ku dhaqmi waayana waxay sarki doonaan dowladda ay xukuumadii gobolkii degmadii intayaduba gacmahan shaysanaa waxaanu diyaar u nahay dadka walaalaha ah ee ilaa berbere ilaa iyo dulnood isku deegaanka ee meel ay ku kala soocayn inaa aanay jirin dadka xumaanta dadka ka shaqeynaya ilaahay subxaanahu wa tacaala ha soo qabto waana la heli doonaa dadba ka shaqeynaya waxaas dadka waxaanu u sheegaynaa islaamnimadu ha shaqeyso islaamnimadu ha shaqeyso culimaadu diinka salaadiinta madax dhaqameedka maaha labadan beelood in arrinkooda cid kasta oo gobolkan Tirdheer iyo Soomaaliland ku nooli waa inay ka soo qayb galaan aanu haddaanu nahay maamulkii gobolka iyo maamulkii degmada aanu halkan bayaan kaga soo saarnaa amase ka iclaaminnaa waxyeelada maanta halka ka taagan ee tuudi baysaa ka dhacday in halka lagu ekeysiyo cid kasta oo waxgarada haday culimo tahay haday mas-uuliyiin tahay iyo haday cuqaal tahayba nabadgelyada meel loogu soo wada jeesto oo imika shirkan oo ka soo baxnay kula kulanay labadii dacal ee arrinta garwadeenka ka ahaa
oo mid kastaaba si wanaagsan u soo dhaweeyay oo nabadgelyada ay ka shaqeeyaan diyaar u yihiin laakiin fariintaanu halkan ka dirnaay tahay waxyeelada ay saaka u dambeysay dhacday inaanay dib u dhicin ayaan bayaan kana nagu hadaanu nahay masuuliyiintii ama gudidii nabadgelyada gobolka kaga soo saarnaa runtii masiibada halka ka dhacday ee horana u dhacday wax Soomaaliland ku faraxday maaha wax gobolka Togdheer ku farxay maaha runtii oo wax aad iyo aad iyo aad baanta looga xumaado oo nasiib daraa weeye waxaanu leenahay waxaasi halka hayno ugu eekaadaan maanta halka shir baan isugu nimi gudiga nabadgelyada odayaashii labada daraf odayaashii gobolka culimaadiinkii ganacsatadii muhiimada kaliya isla qaadana waxa weeyaan in arrinka loo guntado nabadgelyada lagu soo dabaalo ciidanka bilayska aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa ciidan fara badan baa jooga iyagana xakamaynaya arrimahan inay maxay tahay dib dambe ayna wax u dhicin wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhaceen wixii dhacayna qadar Ilaahay bay ku dhacayaan laakiin dadaalka iyagu anagu wuxuu yahay in aanu waxba dhicin kuna dadaalo ciidankuna ay u taagan yihiin in arrinka ay hadii Ilaahay ka dhigo ay soo afjaraan waxaan rajaynayaa biidilaal kariim arrinkaas uu dhacay dib dambe inuu u dhicin ka dowlad ahaan ka maamul gobol ahaan waxaan ballan qaadaynaa hadii Ilaahay ka dhigo in gacan dowladnimo iyo gacan fulineed intaba hadii Ilaahay baan diyaar u nahay odayaasha labada darafna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyaguna inay baxaan oo nabadgelyada xiraan ayaan ku ballanay Nuux Maxamed Cabdi iyo Maxamed Tokyo telefishka codka bariga Afrika bro Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121